arrin muhiim baa maanta, munaasabad fiican baa maanta meeshan ka dhacday oo maaragtay one stop shop la yiraahdo. Adeega bulshada oo fara badan oo dowladda ay bixiso oo fara badan bay dadkan, maadaama qaxooti iyo dadweynaba ay maaragtay ay qusaysay mase ay degaanba meeshan ay yihiin, meeshan ay mase hooy u ahayd maaragtay qaxooti fara badan, waxyaalo fara badan oo dhibaya jirtay oo ka mid adeega bulshada oo maaragtay oo leysinyaasha mase canshuurta mase aan dhahno maaragtay socodka oo maaragtay inay socdaan ah dana ay soo gutaan ah mase maaragtay hadda KRA-da mase aan dhahno caafimaadka laga rabo maahayle kuwa hoteella maaragtay ka shaqeeyaan caafimaad bay u baahan yihiin, leysima oo caafimaad bay u baahan yihiin, certificate of asam caafimaad bay u baahan yihiin. Marka waxyaalahaas oo dhanba maaragtay way dadkan waxay ku caaqibado fara badan bay ka arkayeen, mayna aadi karin. Marka taa aawadeed baan maaragtay county government iyo national government iyo maaragtay hay-adaha samafalka oo maaragtay joogaan dhadhaab ayaan wada maaragtay isku imaanay sifo aan arrimaha aan u fududayno. Marka way soo socotay sanad idil bay soo socotay, sanad iyo bar bay soo socotay arrintan oo laga soo shaqaynayay. Marka maanta waxaa waaye maalinkii aan xariga ka jaraynay oo programkana hadda wuxuu bilaabanayaa December bisha 12-aad, wuxuuna ku xiran yahay hadda. Marka ugu hore waxaan samaynaynaa un bil baan ku samaynaynaa, bil dhexdeedaba inay imaadaan maaragtay dadka ayaga shaqaalaha ayada oo maaragtay bixinhayo adeegaas oo dhan inay maaragtay ay imaadaan, waraaqahoodii iyo wixii maaragtay ay u baahnaayeen oo dhan ba ay la imaadaan ay ku bixiyaan meeshan. Hal maalin lagu qabto. Marka dambe waxaan rabnaa inay maaragtay noqoto permanent. Governorka Garis His Excellency Cali Buno Qorane arrinta markaan soo tagayna asaga maaragtay nasoo ruqseeyey sifa ay maaragtay inaan meeshan aan ka qayb galno oo asagana aan matalno. Maxaa yeelay wuxuun u arkaa arrintan waa arrin weyn, maxaa yeelay sub-countyyaasha oo dhanna in arrintan ay ka dhacduu rabaa, laakiin dhadhaab buu u arkaa inay fursadda ugu weyn oo maaragtay oo waxyaalo badan laga baran karo sub-countyyaasha kale markii maaragtay la geynayo adeegan la geynayo. Dhadhaab maxaa yeelay dhadhaab sub-countyyaasha kale way ka duwan tahay, horta cadada dadka ku nool dhadhaab way badan tahay. Waxaana haddana sii jiraa maaragtay waa countigii labaad Kenya oo maaragtay qaxooti ay joogaan ilaa 30 sano ay qaxooti ku nool yihiin. Marka wuxuu yiri maaragtay dhadhaab inay arrintan ka bilaabato sifa aan maaragtay markay arrintan dhadhaab ay ka bilaabato oo ay hergasho inuu asagana maaragtay uu daaha ka furi doono arrintan oo maaragtay uu xariga ka jari doono. 30 sano qaxootiga waxyaalaha hadda ay ku nool yihiin wixii hay-adaha ay u keenayeen kalix kuma noolo. Maxay maaragtay waxay la qaybsadeen deegaankii kheyraadkii oo dhan bay la qaybsadeen. Marka dadka ayaga ahaa becshare fara badan bay dhexgaleen ay samaynhayaan. Marka maadaama becshareyaashaas oo dhan la dhexgalay dadkina ay qabin, dadkan qaxooti ahaan baa marka hore loo keenay, ma looma keenin dad inuu becshareysto, looguma tiragelin. Marka maadaama dadka ayaga ay maaragtay hadda ay dhexgaleen oo becshareyaal fara badan, maxaa yeelay ifo iyo xagardheera maaragtay suuqa ka socdo lacagta ka socota waa malaayiin kun oo lacag baa ka socotaa oo maaragtay becshare ah maalinkii. Marka annagana countiga sidii la rabay dadka ayaga ahayd ugama helno canshuurta ayada ahayd, maxaa yeelay maba qabaan boo ma qabaan ha kaarashii laga rabay sidii laga rabay ma qabaan. Ama waxaaba laga yaabaa inay maaragtay dad kale oo aan oo Kenyan ah inay isticmaalahayaan canshuurta ay isticmaalayaan oo marka ayana canshuurtina ay la bixinhaynin. Marka annaga waxaan u aragnaa maanta arrintan la furay inay maaragtay daaha ka furi doonto fursad fara badan oo countiga ay ku hesho maaragtay wixii ay haq u lahayd oo xagga maaragtay dakhliga ah oo canshuurta xaggeeda ah inay maaragtay arrinta ayada yaan u filan.